manaqa adu hadaad erik dhabka ah tahay maanta daarood naxibtahay erik dhabka ah tahay maanta nin daaroodii muxuu ahaa xamar iyo soomaali madaxweyne uma ahay midnimada soomaaliya raaco hargeysa ugu yeedh muxuu ahaa ninkaad irir leedahay urfulinimadan ha la iska daayo nin walba waxa weye haybtaada aamin halkan waa la xoraynaya waxaan ugu yeedhaynaa koonfur galbeed aan ugu yeedhnaa inay yimaadaan midnimada soomaaliya halkan laga difaacaya waxa weye muxuu ahaa hirshabeelle aan ugu yeedhnaa inay yimaadaan waxaan ugu yeedhnaa galmudug bismi illaah halkan waxaan farin yaroo gaaban uga dareynaa hal ishuu baan usoo galay inaan ka hadlo waxaan daawaday ninka la yihahdo faysal cali waraabe oo meesha la yihahdo hargeysa ka hadlaya faysal intuu muddo isagoo hadlaya mayna arago waxaynu moodaynay inuu faysal realistic noqday oo xaqiiqada uu ogaaday nin miirsaday maynu haysan inuu faysal miirsaday oo beryahan uu aamusnaa laakiin muddo ka bacdi markuu aamusnaa maantuu hadlayo wuxuuna yidhi ciidanka ciidan uu qaran ku sheegay somaliland anugu ciidan reer u naqaano waliba xitaa ciidan reera ku xun buu yidhi muxuu ahaa odkac iyo halala gaado buu warbaahinta la yimi saaka iyo muqmad odkac iyo muqmad xaggee lagu cunayaa meesha nugaal baa la yihahdaayo xabad baa ka socota waxa weeye muxuu ahaa faysal waxaan leenahay faysal waxyaaba fara badan baad ka hadashay cunsuriyad fara badan baana kaa muuqata waxa weeye waxaan arlada jirin baadna baad fooda isu gelisay waxaa tiri G20 group la yihahdaa la sameeyey G20gaas waad bana xasuusisay haddaanu samaynayna haddaanu doono waa noo afkaaga waxaa la yidhi dadka walwalan baaba xikmadda laga helaa G20gaas faysalow waa noo afkaaga ee saaka waxaa tiri niman soo duulay oo baatirso badan oo ra-iisul wasaareyo qaali ahaan jiray dadka xamar iyo koonfur joogaa waa dad walaalaa qabyaaladu ay ka baxeen sida hargeysa iyo burca qabyaaladda looga karkariye xumaanta iyo cuqdada looga karkariye koonfur loogama karkariyo waad ogtihiin markii farmaajo muxuu ahaa faysal wuxuu isu geeyey maxamed siyaad barro dhintay oo yiri maxaa siyaad barro anagu aan ogeyn isagoo dhintay buu nairobi uu fadhiyaay oo hawshan saa ka dambeeya maxaa siyaad barna inuu muddo inuu 95 dhintay iyo meelaha 60-95 inuu dhintay baan ognahay wuxuu noo sheegay inuu maxamed siyaad barre kenya fadhiyo muxuu ahaa uu qayb ka yahay hawshan la saano dadka waxa weeye waxaan aynu ku wada hadlaynaa waa af soomaali soomaaliduna meelay joogtaba muxuu ahaa waa dad ehela walaalaa xidiiska istaqaan wax kasta iyo brogram kasta meel ka socda waa la yaqaana waxa jowhar ka socda cidda wada iyo saw dhacan waanu naqaanaa waxa baydhabo ka socdana waanu naqaanaa waxa awdal ka socdana waanu naqaanaa dadku waada soomaaliyeedu meel walba ku wada nool cid muxuu ahaa hurda ama cid muxuu ahaa seexatay oo wax loo sheegaya ma jirto laascaanood waxa ka socda waxay ku bilaabmeen waa la ogeen 16 sanood baa somaliland joogtay dadkii madaxa war duumanaysay ummadda ku xasuuqaysay wax horumar iyo wax dhifloman ay ka qabatay inaysan jirin magaaladaas waxaad moodaa meelaha rawdaanta xaaraanta lagu kariyo way kaatay madowga waxa weeye muxuu haddeer dhowr ka cashe ee bannaanka looga saaray magaalada caddaanta iyo dadka midabkoodii baa magaalada iyo dadka midabkooda baa soo noqday dadkuna waxbaa isla madmadoobaaday dadkuna waa madmadoobaadeen midab aysan lahaan jirin magaaladuna waa madoobaatay dadkina waa cadcadaadeen midabkooda baa usoo noqday magaaladuna waxa weeye muxuu ahaa kalarkeeda baa soo noqday iyo greenkeeg wixii waxaad moodan jirta meelaha xaaraanta lagu kariya rabadaanada inay ahayd meel dhiig islaam lagu daadiyey oo dadka madaxa lagu dubtaba ahayd oo ummadda karaahiyo lagu geystay ummadda lagu dhibay waxaan leenahay hawshan laascaanad waxay ku bilaabatay waan ogna dhowr iyo muxuu ahaa 150 in ka badan baa halkan lagu leeyahay madax dubku laayan oo ciidankaa somaliland buuraha fadhiya habeenka uga soo dhici jireen dadka haldowrka laascaanad ku leeyan jireen hal qof miidan qaban wuxuu ka bilaabmay waxaas muxuu ahaa wuxuu ka bilaabmay dulmi dadkaa la leynaya haldoorka waxaa ku xigay kacdoon dhagxanta oo dadku dhagax dadku muxuu ahaa kacdoonka baa ku jiray ku xigay kacdoonka baa dadka ku layseen oo ku xasuuqay dadkii fikirkooda cabrinaya markii dambe dhagax bay isu bedelay dhagaxii baa dadkii ku layseen oo dhuunshilkay suugala dhacdeen maatadii caruurtii markii dambena waa kan xabadda isu bedelay waxa weeye kacdoonku kacdoonka muxuu ahaa broceskaa soo maray buu ahaa waxa muxuu ahaa dad iska soo degdegeen maaha laascaanood waxa weeye dumar iyo caruur baa kacdoonka ka bilaabay markii dambena waxa weeye dadkii reer laascaanood rag iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankiiba arkay wax meesha ka socda tala yeeshay tala keenay muxuu ahaa go-aana ku gaadhay inay wax iska celiyaan dhulkoodana iyagoo ay maamulaan cid muxuu ahaa meel kale kaga soo duushay laascaanoodna ma jirin laascaanood waxa weeye 15 cashaa laascaanood dhagax dhacay oo ciyaal xabad lala dhacaya maato oo caalamkunana arkayeen maxay waxaana ku bilaabmeen dadkaa doonaysa inaa waashaan beenta u sheegtaan waa dad xaggee jooga soomaalina waxa weeye markaad leedahay daaroodii wax ka sheekaynayso raggana tirisoo dhan horta daaroodu ka sokeeyaan waa kablalah inta ciidagal majarteenkana haddeer leedahay majarteen baa kan majarteen baa tegaya war majarteenda inta ciidagal isu jiraan isu jirna faysalo waxaa naga dhaadhicinaysaa muxuu ahaa majarteen ee dhulbahaanta waa col ciidagalaan dhulbahaanta jecel ma intaasaa anaga naga dhaadhicinaysaa ama awal baa dhulbahaanta jecel oo majarteen baa la col miidan xishoonayno muxuu ahaa saatihin mid ummadda soomaali ka xishooday ummadda ummadda waydala yaabanta maanaad majarteen oo aanu ciidagal isu jirno aad cadowiga dhigaysaa adigana isaaq huwana muxuu ahaa isaaq waxa laa isu jiro aan la garanayn oo daarood la siman muxuu ahaa aad waxaynaysaa
هديك لأنه واحد نوجينا يعني لو ينكو أنت سعودي قاعدين يري محوها عرب عن إنه هيو إسر كي يبغون صوين لقرمة حضرة إير سمالي يوم أبتسيد قاعد كرمس كاد أتكون صار نقطتين حوي هل كنت كل هذا حرة السنة يا لبهانتي يا إيه سيدت كديجنا ديجنا ده ده لبهانتي يهني هدي فقشني هدي قوي هيم يجا هوش محوها ويستعجي هل كنا يجا كل إنتي قفر لبهانتها هني أبدك ديجنا ككمر دمان فايز الواحد عنو لنا مدربان كان عليه الدارو دي واه كان فرماتشو تقريبا ودي عبدوري على قاسيو حمر ذكر شو قبيلات كمان شقيان وادوك تلا ودي نين الدارو فرماتشو وقح ما فرماتشو ونين الدارو لبادي إنه وقح ما يردي بارلا ما كيكسر حولين ما مرقمنه ودي كردي حسن الشيخ لسي لبادا وحها هاي لبادا إنه الدارو من نوع حوا نكل يا دم حواها دني من حواها بطلان من نوع حوا من حواها محواها شبلان لبادا حسن الشيخ بيدسين فرماتشني اللي دي قال مين بتعرفنا ما كيكسر قيني تتك كونفرت شو جاي حمر شو جاي كونفرو كبر حدا قبيلات تتكوا ولا له وإهل شبلان وحردي محمد حوار دارود بحردي وفرماش رودي قال لي بطلان حوار دارود بلدي قال لي فرماش رودي قال لي حاس الشيخ بيدسين قرنا وحوي محوها وحديسين محوها نكل يا نكل زارة هنشري خير بيدسين قرب الشيخ شريف السعودي وحوي قبيارض ولا قبح ماش قبيارض يحمان الوكر كري ينعيب صوماليات وهرقيسي برع تتكاس محوها وكبح نكل حمر شو جهوي أنا واحد كده دعين ميس وكوي دارود كفردي محوها نكل يا فرماش بطلاني شو بلعب أنت كسر حشرة محوها برمك حمر لسه هذه فرماتشين هذا كردي نادر كودي حاس الشيخ كل شيء إيه وح حمر لقمي قادت حمر شو قال يكون في شو قال وضد ولا على هل كنا وحولنا فيصلوا عدوك الشخصية ده دانو كهذا الله فيصلوا وحوي لبوا ويل بالله هيد لبوا ده ويل مدي داعش بكل أنت يا رجال يحس داعش بالوجود وتو سوريا كل أنتي من الله سبحانه وتعالى كده كل مي محدوب كابي كتشرو تمان شرب الله سبحانه وتعالى ودك كل مي مرك دبر سك الدنيا حمر ودك كسر دمي وتي كان تروك الله سبحانه وتعالى قبتي محا هرجسيل جي عيدك وتي شك بنتي كان تروك الله سبحانه وتعالى قبتي عرورت هذا جريعة توريسمة ورجع يحسا وح ويل كان ودك الله سبحانه وتعالى كيسك كتشري لقب كلية من هو كيسيريا كل أنتي الله حافظ هذا عرورت هذا بتكاد كان كرويدي وحوي محا رمانتي وهلجن كرمانتي محمد ما وحنيس هرجسيل محا سومال لا أنت قبيل كان رحوك وبرينيس فيصل نكا مسكين كايلها هو يدبي عاي مصبيح مسكين كا بات أديك حرين وبارادي ديجان كا dad kan Soomaaliland aad kal leedahay ciidan qaran ba xige ka yimaada hadan maan dhawayn nimba muxuu aha halkan dadka ku leeyay Saad Muusaaho gutaheysti oo muxuu aha liba gutaheysti Ahmed Akhri leedahay ku leeyay Ahmed Akhri gutadiisa waa gutadii buu hadda ku dhamaatay 2012kii kal shaale ku dhamaatay 99kii kal shaale gutadii lagu dhameeyay isagoo doonaya chance maan loo arso 25 qof dadka soo baxay aan weesayn buudili 70 uu dhaawac xaguu ka soo jeeda ninkaas وقبل يرصع المساج فيه يرصع المساج وكيا تقول اللي يبان لهذا الدجان كابو كيسو كذا مسكا نركو سومالي الدجا مصبي حقيقة مدحونها وحقيقة الدجان كيس حرشين بوكيسو كذا حرشين حقيقة هوسك تا دك ماذا وحي هوسك تا تشيجا قبل كفافون بالله حكومة حرشين تشيجا تاعي المصان سومالي شجعنا يا مين رير حرشين مين رير سما تراهين بدت كان ماشي كوسو روسين عن سومالي بكيسو كذين والدجان كم بحكوا لهين وغوي يكون فيلم دكيسو كذين بدون إنسانية هاي بكرة دكتور محاس سومالي كوا أنا كنا نلاش فارع معنى كده كور ديسا أنت إذا قال أنت قرحت سكتشنا سكتشنا وحاس من قرحت يوم حوها يا كبرله كبرله حواي وهرتي يوم حوها يا بصميو ووي ووجادين نك فارع معنى ووجادين نك اللي هذا محوها هرتنا وحسكتشنا أنت إذا قال سكتشنا والفيصل وحوي وحات كهليسو والفلين ما دني سكت داي هالشقيلة عنتي عبادنا هنقولنا محوها وحوي واحد نقطتين أنت هتميل دير فوشين، بعد بريدة دول كوكو رئيسيين، هيا ولن يرد دوري شيء، قرن كبريدة وين، أنت هتميل دير فوشين، بعد كسر عدينه، بريدة بعد دول كوكو رئيسيين، دول كهيك أنا نقال، إنجليز كانت كهلا سا، هذا أنا نحن محوها تلياني وتشهر لي، هدي بتو أنت تلياني وتشهر له حدود با تشهر تلياني من الحكومة تشيلون كدول يا معيد بقى قادنس، مين الفكرين، بتو لما 98 كلا 1998 كلا دسي، كل مدق يو مدق بالله بكرة نقطة، قال كعيا بكرة نقطة، وما شرتين تقولها ما مش، هبر قدر ننتهي دلو داي. أي ما ميا القبسيني بترى من قبسيته نيتيرك ما مول بها ينقلمد ما ترى هذا أنا قاعد حيوي ودقين تدك سالس يسوي احترامي نول ميجز على قوي احترامي دوادي محمد سابر شهوي نسم الله يني قبائل بيسوي سلايس مرك قبائل يسوي السنة ولا كريتي هذا إير كان قام كريم يسكت بينتا محوها أتقول ما نسوي رفنك هاي حاسس الشيخ ما أنت من عيونه الصومالي هاي حاسس الشيخ رجيسي كسر ويا حاسس الشيخ راع ومن هو الصومالي راع أنا حاسس الشيخ عدتك ما قبلنا محوها هو الله لنا هاي دتك كونفرت شو حمل شو دتك لاسعين شو جا يدتك بوه اللي شو جا يدتك عرقاب شو جا وهذا ولا راع حاسس الشيخ كما قبلنا محوها كما قبلنا عدو من قال هذا هو دار إيرك نبك هاي ما أنت دارود نعبتها إيرك نبك هاي ما أنت ندارود محوها حمر الصومالي من عيونه ما هي
من ماذا الصومالي راعوا هرجيسوا ويان معها نكاد إير لهذا أرفلي نبدا هالسكدي أي نور وحوي هيبت هذا آمن هل كان والله حرينا حنو ويان إن كونفرق البدو نقول إن أي مادة من ماذا الصومالي هل كان قد دفاعية حوي معها هرشة بلا نقول إن أي مادة حنو ويان إن قل مدق بنقول إن وحوي هر هر دوني يعني يا حكومة هنا الله ما أعرف إذا كم ويه إذا نيجي يجي المين ونس قرنا هنا قل مدق بعوض وأخذ كدول ويدا مرحان وحد ليهن ويري بناك يعني كتشكون أنت وحنا الله يرانا يا هر هر كدول ما تشكت إنجليز كان واحد كشك كان سي لحنا كيف حقل لحنا يا سومالا لحنا كدول من حيونا كا بالمدى حيونا لحنا سومالا نوشة يا رحيم برعنا كل لحنا كسومالا الله ينوشة بتدك بين طيو خرافات كهو غير إنسان هذا تدك نويد قاعد قوم بدين تاريخ ده نويد قاعد فيصل واحد تري ولقي اللي جماعت كان أو ياش حقي ولقي أو قا قاد كذا فيصل أنا واحد نشوفنا يدو هرجسوا كشك كان يلا ونا حارستني كل يادو محوها وكشك كان يو نك عيدا قال قرتي كشري محاش شق عبد وراق الله ونا حارستني نقرتيه هاي أولي أنا قوير هيدنا وقاعدين بيشق عبد وراق أنا قوير بان ايربود كميلو دو هرجيسا او تونيل يادو با فردول انو عل فردول انو نو يماده فردسا او بوديه مقاسا هويدي هرر هوستيغا جلس عل كوانا دافو هدو ما كور هويو مخاي هاي مسي تري وا عل دول باهانتا لباهانتا و خو مري ايربود دوشيس و مالنتا مري يا تون او ايربود كرجيسا دغيسا حقات كو ادكات اي سنمت لا شيغي ان حقي دولاد مخاي ديمس دولاد و نوغناي اي سنم لبا جير 888 كبي دولان سو قاد ويل جيبي الى دوكومنتسكي يا بورسدي دوكومنتسكو و جيرن سينايا لا سو قاد بنا ولا بنا ولا قفت بنا جيرش لا كان سمعت قر يغو سيو دي بلا هبا بابراي هرغساي سو غلن حقي دولاد لا غدمي مقدشا دولاد لا غدمي مكا عيديد يو رير مقدشا دولاد ويرارين او مقدشا قبا كميد قفسين او دولاد كونفر كبخداي اي تي في سوماليه قرن كم خو هلاغا هادلي عيدمد وقويا كاسوبخين باد سو كشين اديكو كوليا حقاد يا مخبر با انا كداتس ما حدث كان بين لو شيغو سو ان كان كاسي غولو كير هدان حمر باش لا غدمي وحاوي دولاد ايتوبيا وحاوي مخوها مخاسا برويشين بنانك نوغا بخلا ييري انغو مخوها حبقنا baqarna qurbaha yaa ilaahay qarar uu soo dhiibilahay bal meesha aan ka daasay dowlad maxamed sabir xamar bi ka duntay markii xamar ka duntayna halkaas ay ka baxday xuduud ay ka baxday ciidamadana waqooyi ka soo baxay leeyir idina markii baabuur soo fuusheen soo gashay dad masaakiin oo guriyooda joogana laysan hebel hebel wad gurinaysan meesha deganaayo saakiisha ciidamada ayaa ahaa iyo dadka bangiyada ay ka shaqeynayaan wasaaradaha bad haybu laysan habarna aan ka midin daadin inaguna 91 ka dagaal baynu galwateen oo kala adkaana idinku ay salaam dhulkiga qabsan kar weeydii waata dadna dawladdu wax been samaysateen oo kal shaalo nagu soo wararteen waatayna ku kala adkaana kal shaale haddeerna halkeen ku dagaalano dagaaladii face karo in ku kala adkaana inta dambana way ku kala adkaana reerana way isu garanaa faysalo somad gar haddii ir somali iyo waxan lagu wax gac kurmiska jicishayna nin hawiyaa irka jeegaysa beenta muxuu aha aad ku haybsanay saaba haystee deesu dhibisaga maxaad ugu carar maxaad ugu carar maxaad faysalo soo adiga afar atag sax hawiyaa walaal way ku sheegaa caaya ku jirbay dumada faysal waad igala Soomaali hawiya u liita aqli male wuxuu aha waa dameer adoo ku jir hawiya caay anaga hawiya waxaanu qanaa beel aqoon le aqli le beelaha Soomaalnimada ku intaana kamida ehel iyo walaalana waana halkan iyo muxuu aha Jowhar iyo halkan iyo Muqdisho waa isku mid qof reer Muqdisho halkan uu iman kara uu ku ganacsan kara guriga ka dhisan kara adigu wala weyn baad u bixis wala caay baad u taqaanaa anoo qof reer Muqdisho walaalaha u naqana halka ma la degan yihiin kuwa muxuu aha hawiya hawiya wafaqshin leeyahay walaalaha una waa kala guursana waan isdhalna waddada ehelawna marka waxa way faysalo hayb kugu soo duushayna ma jirto muxuu haasha geela cuntay cabaadana ha noqodina war adkaysta way soo duushayna ragnimada ku soo duushayeen ya dagaalka ku bilowdeen ee waxa weeya aanu intaas oo sanado lahayn war ilmaad ee Real Dig Soomaaliyeed ma rabnay inu kala badbaadno waxa weeya tii ku adkaysta maanta durbaan ha tumine ir Soomaali ir Soomaali ir Soomaali ugu jooga Soomaalidu hadar waxa weeya daarodiyo raxawani waa leeyqanay saaqiyo Soomaad gar waxa weeya daniki laangaab ilaahay ga aami hadii muxuu ilaahay muxuu aha dadka kale uu ka yiri laakiin waxa weey Soomaalidu waa qabaayil wali qana haddii ir Soomaali iyo waxaan sameeyay jacayshayna Soomaali isu dhig ilaa maanta nin daarood in raxwayn tiri Soomaali ma madaxweyne kama soo digan Hargeysaan labada cashuur dhimirka ka qaad qofka baalkay maal dhaweyd bar dhaweyd ba halkan checkpoint baa la dhigtay la yiri immigration lagu sheegay nin Ciise Musaamir joogay marna habar jiclaa joogay maalin baan wadada maray iyagoo gaari niman afgaali saariin ka cafirisin iyo baad ka qaadaya oo qor dibada dhacayaan u tag war maxaad u dhibaysaa waa wala weyn oo ninkani anaga ka rabnaa kun war ninka afgaali Soomaaliga oo magaalada la saxanood wiilkaaga burca ka yimiyo iyo berber ku dhibaateen sanaha ka baacnay ir Soomaalidu ma shimka control ku garaacaysiin afgaalka iyo ilaahayna waa wala weyn ee muxuu aha jinsiyadi keen ma islaanadu in shaqeyso xawaya muxuu aha faysal adiguna caruurta terrorism dadka la saxanood wax ku leeyahay wiilkaaga aan control ka lagu qabto isagu argixisa la saxanoodu ku jirbi sababtu uu yimina waxa uu adaa cadeynaya isagu argixisa dunida xamar inuu dadku laayeen halkaas lagu qabto midna waa ki daacish ku dhintay marka waxaan leenahay adeer adkayso ma jirteena iyo inta ay isu jirtaan ciidagalan isku jirnaa waxa weeye muxuu aha
soona qaad muqmada ay kimistina waa la qabtay watan kimisti qabanayado qalaran muqmadana waxa weeye waa la qabanaya somali kar halkana waxa weeye ragnimada ku soo duushin ku joogadi irri iyo muxuu aha abaadina somali kar meel dheer baad fuusheeno barida dhulka ku dhufateen ay dhalinyarada oran jiray qaranka baridi weyna baa intan meel dheer fuusheen baad ka soo lacayna barida dhulka ku dhufateen marka faysal waxaan u leenaa war waxba la haarin anagu dhulkayaga baan joognaa muxuu aha kimisna uma baahnin hilibna uma baahnin muxuu aha guryahayga baan joognaa ninkii inta xabalahayga ku aasanayna kii dhaawacma maxaa dhaqtarkayga aan u geynaynaa hooyadii iyo aabihii baa dul joogay oo kafmaya oo madaxa ka dhunkanaya waa shahiid waxa weeye kii dhaawacma walaalka baa dhaqtarka ku haynaya adigu waxa weeye annaga aasan kaaga cagaf ku aasan markii halkan muxuu ahaa ay ku dhinteen saraakiishaada waan cagaf ku aasan soomaadkan dhaawacaaga aanu qabanay baanu dad u qaybinano haya waa dadkaas silaca u dhimanaya kuwa anagu kaaga dhintaa waxa weeye hooyadii iyo aabihii adeerka madaxa ka dhunkanaya inta la kafmo jannadu geliya waa loo ducaynaya ka dhaawacaana waxa weeye muxuu ahaa dadkaas ku qabanaya anaa haynaya anaa haynaya ninka mujaahidka dhaawacmay adiga kaaga dhaawacaana waad ka cararta wataan dhaktarada ku ina garaadida u geynay qaarkoodna la wareejiyay bablig aad arkaysiin kuwii dhinteyna waa kuwa muxuu ahaa markay soo wareene jiidihii lagu iskahor jooga aanu ciidankii somaliland ka baxna meeshii waa anaga cagafyada xoolwadeedka uga aasnay marka waxa weeye annagu geeridu ninkii dhoofku yimi geeridu dhibaysaay annagu geeridu dhib naguma hayso muxuu ahaa khasaarahana waa u badheena markaan dalkayga xoraysanayno adan meel kaleanu aadna male annaga halkan ahay nagu abuuro halkinaanu akhri ka aadno ka dhimanno nalaga kafma mooye adan meel kale ugama socono wiilka burcay iyo berbere iyo hargeysa kibirka uga yimina adan uga tegmayno annagu meel aan ku noqono ma haysano halkan aanu ku dhimanayna nalagu aasaya magaalo kale aanu aadno iyo dhul kale deegaan kale aanu aadno adeer malihin waynuna isnaqaana waynu kala adkaanaynaa ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank